Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh kulanti wanaagsan xiyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada muqaalkan waxaan diirada ku saari doonaa isla markaana aan uga hadli doonaa macallinkii kooxda kubada cagta Manchester United Inter Milan iyo waliba naadiga kubada cagta Real Madrid Jose Mourinho iyo waliba Chelsea laba jeer soo tababaray macallin weyn oo maanta si rasmi ah iyadoo loo shaaciyay in loo dhiibay kooxda kubada cagta ee Tottenham macallinkan muxuu ku soo kordhin doonaa muxuu isagu kooxdan u naaqisin doonaa xaaladdu waa sidee iyo wax badan ayaanu ku eegi doonaa haddii uu rabiraali ka noqdo dabcan Pochettino ayaa sidoo kale ka hadli doonaa iyo weliba isaguna go'aankiisa Tottenham miyay ku qaldanayd mise haddii aad ku cusub tahay channelka subscribe saar si share garee saaxiibadaada sidoo kale waxaan ka codsanaynaa inaad nuu garabsaagto channelkiina labaad sidii aan ku celinlahayn isla markaan dirgelinlahayn like nagu dhiirigelikaas inaad si share garee saaxiibadaada lawaagtina muhiim ayna tahay dowdeel waana in kaga mahad celinna garabistaagiina sababtoo ah in badan ayaa whatsappka nagala soo hadlay in badan ayaa facebooka nagala soo hadlay in badan oo taageerayaasha ka mid a dhammaantii qalbigeena waad huwintiin waayo waxaad tihiin annagu jeyshka ama ciidan keliya aan leenahay waayo channel haddii uusan heegan ama taageerayaal lahayn macna ma sameynay abdumasantiin aanu ka hormarno Pochettino. Pochettino 4 sano ayuu la joogay kooxda kubadda cagta Tottenham, 5 sano ku dhawaad ayuu la joogay 5 sano macnaha 5 sano kooxda kubadda cagta ee Tottenham markii uu la joogay 5 sano wuxuu u qabtay wax weyn, yacni wax la dhihi karo mashruuc cajiib ayuu sameeyey, sababtoo ah waxay tahay kooxda kubadda cagta Tottenham Pochettino ka hor ma ahayn Tottenham koox weyn oo jirta way ahayd, laakiin macnaha heerka Tottenham uu gaarsiiyey ma gaarsiisnayn. Taa waxay ka dhigan tahay mashruuciisu inuu isagu guuleystay, macnaha guuleystay markaa waxaan ula jeedaa in uu dhisay koox weyn oo heer weyn soo gaarsiiyey, isla markaana ay joogaan maanta xidigo xitaa markaad fiiriso kooxaha waaweyn qaarkood aysanaysan. Marka laga hadlayo xidigo ku kacaya 150 milyan oo Harry Kane qiimihiisa uu jeego, dabcan Ericsson oo maanta 100 milyan ama 70 milyan aad ku helaysid, iyo xidigo kale oo waaweyn oo dabcan markaad fiiriso Ndombele oo hadda dhawaan kooxda ay kusoo biirisay iyo kuwii hore oo kooxda ay ku guuleysatay Son oo maanta 100 milyan aan ka yaraanayn qiimihiisa, kooxda kubadda cagta Tottenham waxaasoo idil inuu dhiso isla markaana ama keeno amaba akademiyada uu ku saro maxadi gudaha Ingiriiska oo kale waxay ahayd waxyaabo waaweyn oo muhiimay tahay. Ninkan kooxda kubadda cagta Tottenham in xilka ay ka qaado maxay ka dhigan tahay? Tottenham in xilka ay ka qaado horto waa loo baahnaa, sababtu waxay tahay kadib kooxda kubadda cagta Tottenham markii Champions League iyadoo ay finalka qaadi weysay xilaareedku mar qura ayay burbureen niyadii kooxda iyo weli wax badan ay lahayd. Mida koowaad waxaa u sababa kalsoonidii oo luntay, macalinka uu ku fashilmay in kalsoonida uu soo celin waayo, sidoo kale macalinka wuxuu ku fashilmay in xidigaa uu ka dhaadhicin waayo in lasoo laaban karo wax badan la samayn karo. Taa daraaddeed macalinku mararka qaarkii xaaladiisa qolka labiska faraha ayay ka baxday. Ha ahaato miduu isaga ugu talagalay isla markaan uu doonayay inuu isaga tago isla markaan lacagtiisa uusan u bixin, maxaa yeelay lacag 15 milyan ayuu heli lahaa iyadoo sababtoo ah heshiiskiisu waxa muddada ka hartay ma aha mid isagu dabcan sanadkii ayuu qaadanayay uu doonayaa dabcan lacag si la siiyo 15 milyan meelaha inta ka hartay heshiiskiisa sida jirada Dasamba ay qortay. Marka ha ahaato miduu isaga sameeyey midan dambe qolka labiska, laakiin Pochettino hawshu u qabtay howl weyn ayay ahayd, taa doodka ma taagna. Tottenham miyay iyadu luminta dhib mayay kala kulmi doontaa Pochettino ceyrintiisu? Waa maya, sababtu waxay tahay Tottenham maysan keenin macalin iska yar oo markaad fiirisid oo iska heerka labaad amaba heerka koowaad xitaa aan laakiin ahayn macalin weyn, macalin raba ama tumuux ama hami uu ku jiro meel dheer, raba in hamigiis inuu la gaaro, macalin wax badan ka samayn kara. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Tottenham wax ugu weyn waxay tahay xidigaha uu soo saaray, xidigo waaweyn oo tartami kara meel dheer gaari kara, taa doodka ma taagna. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Tottenham go'aanka ay qaateen way ku saxsanaayeen, sidoo kale isaguna fursad ayuu u haystaa kooxa kale waaweyn inuu tababaro. Pochettino marka sheekadiisu inta ayaanu kusoo joojinaynaa, aanu nimaano Mourinho. Dabcan Mourinho waxaan ognahay kooxda kubadda cagta ee Manchester qaabkii uga tagay xilladii ugu dambeeyey ka hor isku dhiciisi, aan ognahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea siduu uga tagay oo markii labaad ay ahayd, sidoo kale naadiga kubadda cagta Real Madrid qaabkii uga tagay waxaan ognahay. Waxaan dhihi karnaa xilladii ugu dambeeyey waxa uu lumiyey wax badan oo taageerayaala dad laha ee maale markaad fiirisid, oo xitaa mas-uuliyiin ama milkiiliyaal ama dad badan oo doonaya in iyagu mashruuc ay ku aaminaan waxay u arkeen in mashruuc aan lagu aamini karin, isla markaana wax badan nin burburinaya inuu wax dhiso intuu wax burburin lahaa inta wax dhis burburinayo ay badan tahay. Taa waxay keentay marka kalsooni darro raggii kooxaha lahaa iyo weli wax badan in la aamini kari waayo, in cid isku aaminta Jose Mourinho la waayo. Taa marka waxay keentay in ay ka baqaan dhammaan cid kasta oo doonaysay in ninkan wax un ay u samaysto. Ha ahaato kooxda kubadda cagta ee Tottenham maxay ku aamintay? Midda koowaad waxay tahay horta Jose Mourinho waxaa muhiima in labada dhinacba laga fiiriyo inay isku maslaxad ahaayeen, in tanina ay doonayso maslaxadeeda inay hesho
iyadu Tottenhamna iyadu ay doonayso maslaxad inay sababtu waxay tahay kooxda kubadda cagta Tottenham ma aha koox hadda markaad fiirisid xilliyareedkan iyadu meesha yani hadda haddii meel ka xun iyadu kuma dhamaysanayso marka laga hadlayo laakiin mid aan ka hadlayna waxay tahay kooxda kubadda cagta Tottenham iyo waliba waxay u baahnayd macallin weyn Jose Mourinho-na waxa uu isagu u baahnaa koox weyn ha ahaato koox aan gaarin Manchester United ama Bayern Munich ama laakiin haddana fursad ayuu u haystaa Jose Mourinho kadib wuxuu u sameeyay kooxa sanadihii ugu dambeeyay waxay keentay marka inuu lumiyo kalsoonida dhaynay lunto tan marka waa tii ugu dambeysay oo fursad u haysto ninkan uu ku badbaadi lahaa ha ahaato in ma aragtay mashaariic kale oo lagu aaminayo isan jirin haddiiba tani uu badbaadin waayo fursadda inta badan mushkiladda ugu weyn waxay ahayd ninkan in uu eedo xidigaha waxaad arkaysaa xidig baa guuldarraba imaanaysa wuxuu leeyahay ninkan qayska dhinaciisa laga soo galay isaga ayaa u sababaha kubaddaasi dhiibtay aakhirkii waa laga dhaliyey isagu waa fashion waa kan waa kan waa kan macnaha tani waxay keentay marka in iyadu uu xakameyn kari waayo qolka labiska sidoo kale iclaamka uu isagu isku soo jeesto wax badan oo buuqa inuu dhasho tan waa fursad Mourinho marka siduu ku daweyn karaa horta Mourinho ma jirto sanadkan ama sanadka ku xiga ama sanadka saddexaad yacni fursad wuxuu u haystaa inuu koox dhiso maanta Manchester United qaladka ay galeen waxay ahayd in maanta ay ka doonayeen koobab in maanta in la keenay haddana sanadka la yiraahdo macallinka sanadka ugu horeeya maadaama isagu loo geeyay sanadka ugu horeeya in wax badan oo koobab kula guuleystay haatu kooxda kubadda cagta Chelsea oo sanadkiisu ugu horeeya wuxuu la sameeyay xitaa markii uu laabto wuxuu sameeyay aragteen dabcan xitaa Manchester United markii uu sanadkiisu ugu horeeya saddex koob u qaaday ha ahaato waxaas oo idil sanadkiisu ugu horeeya wax badan uu sameynayay isaga laakiin midda isweydiinta badan waxay tahay ninkan wuxuu maanta fursad u haystaa in isagu uu sanado kale la sii joogo sidoo kale midda kale Mourinho ani aan aaminsanahay in isagu uu ku bedelmi doono waxay tahay amaba rajada muuqata waxay tahay dad badan isku raacsan yihiin in uu bedelay tiimkii isaga ku xeernaa macnaha caawiyaashiisii iyo weliba tababarayaashiisii garaankii jirka dhisay yacni ragga ku xeernay tababarayaashiisa sababtoo ah dad ilaa iyo 2001 la soo joogay dad wax badan aad dareemaysid in daal fara badan ama nocma in ay maaragtay xiise dhac oo kale uu jiro laakiin waxaa la keenay hadda tiim cusub oo isaga caawin doona wax badan la sameyn doona taa marka waxaan arki karnaa Tottenham in ay isfiicnaan doonto sidoo kale fursad ayuu haystaa sanadkan fursad lagama rabo koob inuu keeno xitaa kaalinta afraad uu ku dhamaysto ama saddex ama uu ku dhamaysto kaalinta shanaad ama lixaad xitaa waayo kaalinta 12aad iyo 10aad meelaha ayuu ka soo saarayo macnaha waxay tahay wax guul muhiima ma jaas uu isagu gaaray oo isagu ku guuleystay sidoo kale Jose Mourinho fursadda kale ee uu haysto waxay tahay in uusan isagu xidigaha isku dhicin sababtoo ah ma jooga maanta markaad fiirisid xidig weyn oo kooxda kubadda cagta Tottenham oo Pogba lamida ama Ronaldo lamida oo Harry Kane sax waa xidig weyn laakiin markaad fiirisid nocma isagana wuxuu u baahan yahay la tacaamulkiisa haddii markan isagu isku dhac iyo buuq kale laga arko waxay tahay mid iyadu inta marka waxay yihiin mid dhibaato u kamadoon doono Mourinho inta marka waxay yihiin waxyaabo uu isagu Jose Mourinho fursad u haysto imma Tottenham Tottenham mid ugu horeysa waxay tahay taageerada macallinkan u haysto iyo jamhuurta ninkan taageerta isagu ku soo jabi doonto kooxdu waxay heli doontaa taageerayaal markaad fiiriso fara badan oo kooxda ku soo jabtay isla markaana waxay awood u yeelan doontaa in iyadu muddo la arko in koox weyn oo dhaqaale fara badan soo xareyn karta sidoo kale waxaa badan doonta xuquuqda telefishinada lacagaha ay ka heli doonto baahinta ciyaarta waxay noqon doontaa mid muhiima sidoo kale ciyaarta waxay noqon doontaa mid dacaayado iyo shirkado fara badan ay ku soo jabaan sidoo kale waa hadalhaynta toddobaadka ayay noqon doontaa shirka jaraa'id ee toddobaad kasta Jose Mourinho uu qaban doono wuxuu noqon doonaa mid xiiso badan oo la sugayo iska daa qof kale waa sugi lahaa shirka jaraa'id uu qabanayo sababtoo ah yacni waxaa la bartay inta badan xiisihiisa iyo weliba sida uu hadallada u yiraahdo laakiin waa muhiim inuu bedelo dhaqankiisii hore hadda waa inuu noqdaa qof xanuuna ama xidigihiisu Jose Mourinho kii Inter waa inaan arki karnaa Jose Mourinho Inter liqin Inter maanta maalintii uu ka tegay waa loo ilmeynay Inter ma ahayn Manchester qaabkii walaa Real Madrid qaabkii uga tagay xitaa uguma tegin Inter xidiguhu way iimeynayeen maalintii uu baxay isaga ayaa doortay inuu baxo waa sax laakiin haddana wuu iimeynayay xidigaha kooxda kubadda cagta way iimeynayeen
ان كوعد انتر ميلان معناها وحي كنت نسا هيركا جعيلك ايو هايين وساع مركا معلم وين انو يهد دوت كما تاقنا انك استو مشاكل فر بدان فرصده هو يسا مركا انو صلحه مركا كوعد كبدا عاكتا انتو تنهم فإذا بدان اياكسو قلي دونتا هدي معلن كان يسقون قدر سنة كقول رئيس سقون عدد سمسار نو وعوبها هي لبض سنة قول رئيس حتى إن واحد بدل نقول يسوي كعدو كبدله مرك عدو كبدع عكت تنافس صدق أيوة يستا إن معلن كان يدوح بدل لسه ما يسوي سدوا كله حدقها كعدة حدقة بدل أي كعدة وكدري دونا صرت وحتاي أنت أقولات يجلس كود إنه دعيو إن يجلس كودران ولي معلمها قول رئي أنت على جارين جنايو أنت أقولات يجلس إنه كودران إريكسون هدو نقول لها تبي أدر فيلا هدو نقول لها دان روس هدو نقول لها يعني waa uu la sii joogayaan sanado badan ay sii joogayaan hadii ay diidan janaayo uu diri doonaa sababtu waxay tahay hadalkiisa Ericsson maalmo ka hor hadda maanta warbaahintooda way ka hadlaysaa dalsan iyo kuwo kale waxay lahaayeen ninka aan doonaynin isagu kooxda ama aan jeclayn inuu sii joogo sabab uu sii joogo anima garanaya ayuu yiri waana sax ficilan ahaan sababtu qofka hadii uusan kuu doonayn inuu kula sii joogo sanado badan muxuu waqtiga kaaga luminayaa iska baxo sababtu waxa dhici kara ayaa dheeli karta marka jose mourinho wuxuu ku soo kordhin karaa kooxda kubadda cagta tottenham wax badan ay ku soo kordhin karaa tottenham waa noo arki doona xiiso badan tottenham kulamadeedu wuxuu yahay mid dhadhan gaar ah lahaan doona insha allah waxa intaan ku gaarnayna waan falanqayn doonaa hadii warbir ali ka noqdo abdu maasad waayo macallin weyn special one ayaa yimid hadda tottenham ciyaarteedu falanqayn lahaan maba dhici doontaa rajeynaya salaamun min allah alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh